odayaasha waxjaradka degmada dil ee gobolka awdal ayaa iskood isku xilqaamay isla markaasina deeqo raashina gaadhsiiyey deegaanada bariga degmada baki oo kala ah siimaal qardiile kaxda biisaale deegaanadaas oo saameyn weyn ay ku yeesheen roobabkii duufaanada watay ee ka daay gobolka islamarkaasina dadka deegaanadaasi ku nool ay kaga dhammaadeen xoolahoodii iyo duuyadoodiiba waxaan gurmadkan dhibaatadan duufaantan alla keenay dadka iyo xoolahaba dhibku ka gaadhay gurmadkeedii annaga oo ka kooban koox degmada dila ka socota wuxuu ka kooban yahay garow bariis sonkor daqiiq iyo timir intaasu ka kooban yahay somalilan lafteeda waxaan baaq ugu diranna waxyaabo badan oo aan laga hadal baa jira waxyaabaha waxaa ka mid a kow horta wax adeeg la yidhaa oo wada la yidhaa dhulka qaybtan buuraleyda ma jirta way inteeda badan way xidhan tahay taa lagama hadal waa in cidda ay khusayso hadday howlaha guud tahay hadday hay-adda waddooyinka tahay hadday xukuumaddaba tahay waa in adeega lagu daraa qorshaha gurmadka si jidadka dadka looga adeegayo loogu furo taas waa mid meesha ka maqan tahay labaad waxaan ku baraarujin lahaa somalilan oo aanaan codkeeda maqalin caafimaad ahaan xaalad halisa ayaa jirta qoflalkiibaa reeraha duleedkooga yaalla uu dilaacay durba hawada oo dhan waxaa dareemaysaa inay xidhan tahay durba waxaan ku talin lahaa inta aanay xanuunada kuwa dadka iyo kuwa xooluhuba dilaacin in gurmadka lagu daro wixii lagu gubi lahaa iyo wixii lagu ururin lahaaba maydka iyo dhakhtaradii ilaalin lahaaba waayo waxa weeye waxaa laga yaabaa halka dhuuni un lagaga fikiraya ama dhan ama wax kale haddii aan waxaan wax lagu gubo iyo meel laysugu geeyo laga fikirin in masiibo masiibadii hore ka daran ay tilaaso wixii xeebaha iyo farsamooyinkaa waxay isa samaysa gurba daran annagu waxaan ku koobannahay intan oo buuraaleydu oo waxoogay laga dhaadhaafoon xoolaha u badan waxaa dhita xoolaha u badan yihiin ayaa gurba kaaba soo samayna waxaan lahaa adhig aan hayay ee cabdi cumar u deganaa waxay ahayn shan xaafadood adhigood shantaa xaafadood waxay ahaayeen 250 marka lixdan baa dhimasho ah kontonna waa dhaawaca uu jiifaa intaas ahayd waxaan soo tira koobay beesha seemaal iyo boor oo qaybo badana soo tira koobay ninka 300 oo neef lahaa waxaa haray 100 waxaa la yidhaahaa cabdi xasan xaaji baa la yidhaahaa saleebaan cabdi xasan xaaji baa la yidhaahaa ninka la yidhaaho ismaaciil xuseen bayle isaga wixii riyow lahaana way socdeen tirada arigaasi ninkaasi markaan qiyaaso ilaa 600 neef u lahaa arigaa dhintay ilaa 400 uu dhintay arigaasi cismaan ismaaciil ismaaciil cismaan coofle cismaan ismaaciil cismaan coofle arigiisu wuxuu ahaa 500 300 mar qurayay qubi ka booti bar quray kaga booti nafta waxaa kale waa yaaliin rajo male markaa saamaynta waxaa weeye horta masiibadani way dhacday xaggaan lay ka dhacday qadar ilaahay baana dhacay marka kolley dee dadkaanu meesha ku naalay waan ka wada simanna anagu waana berida barkada la dhaa haan ismaaciil waan ka wada simanna arigaygu wuxuu ahaa 200 waxaa dhintay ama daad hala tado ama halkii ha yaalla raqdiisii waxaa dhintay 150 baana soo haray waa cabdirasaaq cumar miicaad awliyo buurama